dadka ku nool kaamka Buulmalaay ee magaalada Kismaayo ayaa waxaa soo wajahday xaalad adag kadib markii guriyihii ay deganaayeen ku soo rogmaday bacaadka badda taasi oo sababtay in ay dhamaan guriyihii ay ku noolaayeen qoysaska halkaasii deganaa. Dhammaan shacabka halkaasi ku nool ayaa sheegay in xaaladooda ay tahay mid aan wanaagsanin xilli walbana ay ka cabsi qabaan in uu ka sii daro bacaadka badda. Bacaadka haddaba dhibaatada ay ugu jiraan. Qaar ka mid ah qoysaska ayaa sheegay guryahooda ay ka baaba'een inaysan wax guri ah ay kaga gabadaan qoraxda iyo dhacanta. Ka weyn lama haysato bacaadkaana meesha arkaysa laba qola ku maqan qolkaas buurta fuulo kii saddexaad ah intaas muxuu laga gaaray intaasaan ka ceymanay qolkaasaan ka ceymanay qolka saddexaad waay iyo musqushaasaa laga ceymiyey jaqafjaqafyadaasaa laga ceymiyey anay kaligay maahan ummadan oo dhan oo aagaan iyo aagaas iga degan oo dhan saase loo rafaadi hadda marka dadkii dad bay korsaaran yihiin bil ramalaan waan ugu soo dhowdahay roob waan ugu soo dhowyahay hadduu ilaah raal noqdo maa lagu casheera ma leh meel shanshana la isku dul saaray saan qaarna waa naga burbure marka insha allah waxaan rabnaa dowladda jubbaland sida degdeg inay gargaar nooga sameeyaan waa ku dhibaataysanay meesha guryihi dhanaa naga burbure wax meesha aad ku haysanina ma leh dad oo waxaan ahay oo xoog ku noolee guri dhisi karin oo wax qabsi karin alxamdulilah ilaah baan hadda iskale meeshii iskaga noolnaa gurigii kul waa naga burbure hataa musquli ma haysano guri habeenkii waxaa markii lagu xaraanaayo inaad badiil u qaatido iska gadisid ciyaalkeeda qataray habeenkii inay ku habsadaan boo wax kasoo kacay aysan jirin ugu yaraan afarta qoys bacaad kale ka qaxday oo masiiba ku habsatay inta kalena waa dhexdegiin oo gurikiina iskama bixi karaan gurigoodoo duugmeyn ay ku dhex jiraan dadna waa ka guureen meele ay ka galeen oo qaar guri kale ay doonteen bacaadkana ku habsaday allaga qaxay dhibaatada koobna hasirto waa bacaadkan bacaadkan waxuu noo imaaday bannaankan oo hadda katarbiir lagu haaqay iyo bad iyo baddan uu ka imaaday ilaa dhowr bilood aasaan ahayn cid aan la hadal ma jirto dad gees degan aan nahay magaalada nagama warqabto cid naga warqabta male abasha hadda ka hore maanta ka hore aa gudbisanina ma jirto kuwa waasaan aa ku aragnay marka hore saa maahan jirin alak hadda sanadkan aasaan masiibada inugu habsato waxaan codsanaynaa inaa masiibada aan ugu habsatay inaa ummadda soomaaliyeed inay naal qaybsato oo waxay inagala qabtaan Zakariya Cusmaan Cabdi warbaahinta City Jawa.